duqa magaalada Boosaaso iyo Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa saaka ardayda dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary ku booqday wacyigelinta muqaadaraadka qaadka. Dugsiga sare oo ah halkii uu ku qaatay waxbarashadiisa dugsiga sare duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam ayaa ardayda ka wacyigeliyey salfudaydka iyo barashada muqaadaraadka. Run ahaantii waxyaalaha ugu muhiimsan aan saaka isu soo raacnayna waxaa ka mid ah qaadku wuxuu dhibaato ku hayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan nahay innagu ummadda reer Boosaasana, wuxuu inagu hayaa dhibaato aan wada ognahay. Sidaa la ajligeed in dadka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahaniinta soo baxaysa laga wacyigeliyo, loo sheego dhibaatada uu dadka ummadda ku hayo, la istusaaleeyo, waxaan u arkay inay tahay wax muhiim ah oo waajib ah. Waajibkaasna uu yahay inaanu gudanno oo dadka gaarsiino fariinta wacyigelinta. Ardaydu waxay Abuukar Qaadiid ka dhageysteen fariimihiisa qaadka lagu joojin karo iyo dhiirigelinta mustaqbalkooda berri. Haddaba haddaan idiin sheegayaa dhegeyso, reform 4 iyo form 3 iyo raggiina aan weliba aan waaweyn waxaa idin leeyahay halkaas magaalada Boosaaso kuwa idinka horreeyey oo laga yaaba inay iskuulkan ka soo baxeen, oo laga yaaba hadda indhaha haddaad isku qabataa inaad garan kartaan, oo laga yaaba inaad taqaanaan, oo laga yaaba inaad daris ahaydeen, oo laga yaaba 2 sano ka hor inay iskuulkan ka baxeen, baa laga yaabaa inay maanta qaad cunaan oo dariiqyada taagan yihiin. Qaadku waa hog hortiina ka qaadan. Halkan maanta waxaan ugu nimid aniga iyo guddoomiyaha iyo maamulinta iyo macalimiinta iyo guddiga, intaana waqtiga waxaa loo siiyey idinka in la idin hiiliyo. Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.